هيدا الشفاء دي ما مشاع اسبتالكا قودة دقمدا عيرقا بايا ماانتا ديغ لعاقا ووردن لباكونو دولار كوريتش ساي قودة دا تاكولين تاباراها اي قبل كالسناك وحنا مناسبة دي ديغ دن لعاقتا لقولا كالاوريقا يو كدع داي برحد دا حفيز كمامولكا قبل كالسناك قوب چوغا يالكا ها برسابكا قبل كالسناك مسوليين كا ترسن بهدا عافيماتكا مضح دقامي دي مسوليين كالي ورين وحا هالكا سيكا هدلي احمد يوسف محمد او كمي دا مسوليين تا هيدا الشفاء دي قبل كالسناك شاك هالكا kan ku wareejinayna anagu ahaayada shifaad ee ka hawlgasho cusbitaalka gobolka Sanaag lacag iyo hordhac ah waan ugu tala galay in bal hadda si degdeg ah looga sii hawlgalo xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sanaag runtii xaaladaha jira ama abaarta xilligan jirta ama waqtigu sida uu yahay ma aha mid wada kafeyn karaysa laakiin waa mid gurmad degdeg ah insha Allah naas weyna dihin khayr badan baa inoo iman doona taa waxa ku sii wada lacagtaas tirada waxay dhantahay 2000 oo dollar 2000 oo dollar waxa ku deeqday abaara ugu deeqday hay'adda shifaad abaarihiina maanta waa tan inagala qayb gashay oo iyana waa ku faraxsanahay runtii waa farxad laba marka kulli shifaad aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa madaxdeeda hay'adda shifaad ee maanta bixisay lacagta kula ah oo 2000 dollar dhan oo ay ugu deeqday dadweynaha ee reer Sanaag ee ku tabaaluray abaaraha ee meesha ay ka soo saareen Ilaahay baan weydiinaynaa inuu wax ka khayr badan u geliyo sidoo kalena waxa halkaasii ka hadlay Jamaal Axmed Ducaale oo ka tirsan gudida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag marlamaad waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda shifaad oo wax weyn ugu deeqday ee doonaysa inay ku wareejiso gudida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag lacag tiradeedu ay tahay 2000 oo dollar runaantii wax loo oran karaa waa lacagtii saddexaad oo nasoo gaadhay sida uu gudoomiyuhu sheegayay waxa weeyaan shirkadda Telesom oo ugu horeysay oo 15 kun bixisay iskuulka uu sheegay oo runtii dhalinyarada yar ay dhigtaan oo 10 booyadood bixiyay أحمد عبدي فلاي برا سابك قبل كسناك أيا قنانت كي هالكاسي كهدلي وحان أمهد علينا يا حياة الشفاد ومانت هالكا نقو قدوسيسي لباكون أو دولار وآيكا قيب جليان أن أبارها باسن إيكا جرا قبل كسناك آد بلدكم مهد علينا وحان لا يهي وعالعاكتكو وانا لسوء قارسيسين وانا إذن يرهن وينين waxaan idinka rajaynayaa inaan soo biirin doontaan haddii Ilaahay ka dhigo maadaama imika aad bilowdeen waa soo biirin doontaan waxaan kale oo aan aad iyo aad halkan uga faa'iideysanayaa dadka muxsiniinta ee gobolka u dhashay ee wax ku haysta ama qurbaha jooga ama dalka intiisa kale jooga iyo hay'adaha kale ka shaqeeya qaarkood oo yacni inay wax bixiyaan baa wanaagsan cabdiraxmaan axmed ilsar fuganaaraga xorta star tv magaalada ceergabo